laakiin ka hor hal codsi ayaa isoo gaaray oo ay gabdhaha soo dalbadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in Sheekh Cabdisahal uu inoo qaado Faadumo Fariido inuu noogu dhufto ayaan doonaynaa, ay yidhaahdeen ammaanta gabadha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ognahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faadumo Zahra sida u jeclaa. Marka annagana hadda ammaanteeda waan jecelnahay, dee dumarka keli ma laha Faadumo Zahra, annaga Faadumo Zahra hooyadeen weeyaan, ammaanteeda waan jecelnahay. Marka laakiin codsigan ayuu ka yimaaday. Marka Sheekh Cabdisahal, intaana xafarta gabagabeynin ka hor, insha allahu tacaala bal qasiido Faadumo Zahra inagu dhufo insha allah. يا نبي سلام عليك.
يا حبيب سلم عليك.
السلام